ودولتوسكي ugu horeeyay ciidan loo toobaray badbaadinta dadka ku hafta biyaha badda oo loo sameeyay garoonka aadan cade tan iyo burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya waana qodob kale oo ku xirna habka haatan u shaqeeyo isla markaana loo gol leeyahay inuu la jaan qaado garoomada kale ee caalamka shaqadan oo ay horay u qaban jireen ciidanka Amazon ay ku sugan gudaha garoonka ayaa waxa caqabad kale ahayd in habeenkii aysan shaqadaas qaban jirin maadaama xilligaas uusan ku jirin shaqooyinka loo eegmaday maxamed abdullahab waxa uu hoggaaminayay kooxda loo diyaariyay waxaana uu sheegay in khibrad ay u leeyihiin badbaadinta dadka ku hafta biyaha dowladdu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qayb qaybta koowaad waa dadkii oo badda ku jira oo la soo badbaadinayo iyo qaybta labaad gargaarka caafimaad ee kooga hore loo sameeyo qofka marka la soo badbaadiyo isla sidoo kale dowladdu waxa ku jira asna inta dadka la soo badbaadinayo in la wareysto dadka oo badda ku jira hadii tirada dadka ay dadka maqan yihiin ama dad biyaha qaybta hoose ay galeen si loo raadiyo waxay leeyihiin dhamaan ciidankii farsamayaqaanada ahaa ee naaquudaha uu ku jiray ee quusayaalka ay ku jireen badbaadiyaalka dabaalyahanada dheereeya iyo dhammaan qalabkii hagista ee isgaarsiinta marka waxaana samayn doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo maanta goobjoog ka ahaa ayaa la wareegay dhul loogu talagalay in xarun looga dhiso ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya gaar ahaan ku ilaalada xeebta garoonka waxa farxad noo maanta inaan nagala qayb gashaan oo nala daawataan dowladiska ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha booliiska oo ah yaani ciidan abuurisiisa ay cusub tahay bilow ah u baahan in tiro iyo tay ahaanba kor loo sii qaado laakiin bilow aad u fiican oo dhiirigelin fiican leh waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa dhulkii aad ugu deeqday ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo ah sameyn lahaa rescue sameyn lahaa oo yaani bilo fiican wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada Soomaaliya mudane maxamed abdullahi salaad oomar ayaa sheegay in ciidankan ay qayb ka yihiin horumarinta garoonka isla markaana amnigiisa uu noqon doono mid meeshii laga rabay gaaray ciidankan waxay ilaalinayaan badda standby ayaa waxay u yihiin ama markab ama diyaarad badda ku degaysa ama ku dhacday si dadka saarna loo badbaadin lahaa ayay u tababaran yihiin marka shaqadooda ugu weyn waxay tahay inay naf badbaadiyaan shaqo ka weyn runtii ma jirto in badbaadiyo waxyaabaha requirement-iga ah looga baahan yahay dowladda Soomaaliya maadaama airport-kan uu bad ku dhow yahay ayay kow ka ahayd arrintaasi oo hadda maanta runtii naga soo afjarantay shaqada ay dadka qabanayaan waa arrintaas laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim todobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dib loo dhagax dhigay xaruntii hore ee dabdamiska garoonka aadan cade in maanta loo sameeyay ciidanka ilaalada xeebaha waa tallaabo kale oo hor u qaadaysa sida garoonka diyaaradaha aadan cade wax uga qaybsan lahaa kuwa caalamka abdulqadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho